qaybtan waa qaybti taariikhda, qaybti taariikhda waaye. Baarlamaankeenu hore sidu ahaan jiray, sidu hadda yahay, ilaa marka go-aan kale laga qaato oo sidiisa hore loo soo celiya la yidhaahdo iyo wixii la mid ah, waxaanu hadda un saasaan ku deynaynaa waxay noqonaysaa meel loo daawasho yimaado. Meeshaan hadda aynu joogno beertan, maadaama ay tahay fagaarihii ama beertii midnimada, waxay leedahay 7 fadhi bay leedahay. Kan hadda aan joogno oo shaqadu ku socoto oo ugu weyn oo barxaddan weyn leh, waxaa la yidhaahdaa fadhiga Muqdisho. Waxaa dhahay waa caasimadii dalka, waana meeshii martida loo ahaa Soomaaliya dhan ay martida u ahayd, caasimadeeda ahayd. Meeshaas dhexda hadda geedahaas waxaad u jeedaan hadda beri subax wax ku arki doontaan. Waxaa lagu sameynayaa calanka ugu weyn, calan 12 dhirirkiisu yahay, 8 balciisu yahay, oo jumhuuriyadda ayaa halkan sulmi doona, oo aad yacni calan aad u weyna. Haddaad berita timaadaan waad arki doontaan. Hadda alla hadda shaqadiisii baa socota halkaas. Marka dhinacyadan aad u jeedaan, 6 caasimadood ama magaalo oo waaweyn oo dalka ah ayaa mid kasta yeelan doonta. Weli magacyadi umaanaan kala samayn, marka midba midday noqonayso. Laakiin hadda maadaama uu kan bartamaha yahay midigta brotocol ahaan Hargeysa gelaysa, fadhigaas marka wuxuu noqonayaa Hargeysa. Halkan wuxuu noqonayaa inta kale Garoowe, kan ku xiga wuxuu noqon karaa Baraawe, Dhuusamareeb, Bu'aale. Yacni caasimadaha stateska ayaanu inti kale ugu magac darnay. Saasay noqon doonaan. Marka waa adaytisaan idiin sheegaya waxa waaye. Hadda kabacdi beerta fagaaraha midnimada aan isugu dhimaano ma ahan. Waxaa ku sii daraysa fagaaraha midnimada fadhiga Hargeysa aan Hargeysa isugu dhimaano, faamada Muqdisho aan isugu dhimaano. Qofka la ballamaysa waa u sii cayimaysa qofkii halkaas ku fadhiya marka imaanaysa. Dhallinyaradu waxay kaloo ku samaysan kartaa eventiskooda, dhalashada, xafladaha, maqalin jebinta, muxuu ahaa munaasabada arooska, waxay raban imtixaanaadka markuu diyaar garoobeen. Waana sida uu duqa magaaladu ballan qaaday, waa free. Hadda hadday ku qalin jibinayso maxaa dhahay waxaa lagu dhisay lacagtii ummadda waay, ayaga lacagtoodii, dhallinyaradaas lacagtoodii baa lagu dhisay ayaga iskale. Marka waxaa dhallinyarada qalin jibinaysa, dhallinyarada aroosaysa, dhallinyarada xafladeynaysa, kuwa xafladaha gaarka qabsanaya, waxay u noqonaysaa free. Waxaa lagu abuurayaa hadda wajadan beerisa socota 1800 oo geed baa lagu abuurayaa, ubax iyo geedo waaweyn isugu jira. Geedahaasoo ay keeneen kuna ammaanayno kuna uguna mahadcelinayno xafiiska bii'adda iyo cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaare, aad baan iyagan ugu mahadcelinaynaa. 1800 oo dhir oo kala nooca meeshaan gelaysoo ku abuurmaysa, waxay noqonaysaa marka meel iyadana green ah. Meertan beerahan u jeedaan hadda geedahan ku abuurnay, laakiin waxaan ku soo dari doonaa cawska fidsama. Haddaad aragteen xafiiska ra-iisul wasaaraha kale barxaddiisa cawska oo eber greenka, kaasna usoo wadnaa ku fidinaynaa meel. Marka waxay noqon doontaa ishu soo jiidata oo bilaca ayay noqon doontaa haddii ilaahay idmo. Marka laga bilaabo berito baashaal u imaada.